الذي حدث أصبح واضح هو مسلسل استهداف للأطفال والنساء والمدنيين. نحن كنا نتحدث عن الغارات بأكملها، وكنت قد رصدت منطقة اليرموك. kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagla xirtay halkani oo barta youtube-ka facebook baan kulana maalmaha nagla socotaan caawin waxa ku soo qaadan doona xaaladda ugu dambeeyay magaalada qasa oo duqeyn culays loo geystay eeraan oo hanjabtay inay isticmaalo doonto nuclearka waxaan kala ku soo qaadan doona turkiga oo asaguna dhaartay mareykanka iyo israel oo isku dhacay xaaladii ugu dambeeyay magaalada xalab oo la duqeyay oo israel ay duqeysay iyo hisbullah oo isticmaashay gantaalada ridada dheer oo markaas gaaray 200 km in ka badan ku duqeysay magaalada kamida israel xaaladda oo qasan hisbullah oo ayduna siwiliisi dhaaranayso wararkaas oo dhan ayaan ku qaadan doona barnaamij shir garay asxaabtiina la wadaago waxa ay ula sugan barnaamijka saaxiibkay captain sirius oo intaas oo war rabo inuu ka falanqay halkan captain sirius soo dhaw in xaaladu meesha maray soo jeeda waa dhawaay saaxiib ee muxuu ahaa dagaaladii halkii ba ka soo socday dawladda israel waxay aad u garaacaysaa magaalada qasa sida masaajidii iskuulada ciistaalada iyo guryaha dhanbay duminaysa sidoo kale ururka xamaas iyo halgamayaasha waxay gantaalada waxa way ku garaacayaan gudaha israel gantaaladaas oo gaaray ilaa 200 km ay ku garaacayaan sida waxa way magaalooyinka ay garaacayaan maanta dhulka dhigan waxa kamida magaalada ee loo yaqaanay dalka waxa weeye Israel ku taala ayay garaaceen marka waxa weeye waxaad moodaa awood horle iyo dardar horle marba marka damaysay inay inuu la soo baxay urka Hamas ayaad moodaa oo taayiro ka heliya dalka Iran marka xisadi waxa weeye bariga dhexe ka tagnay halkii ba ka socotaa sidoo kale muxuu ahaa gantaaladan Captain Sirius aan ka dhaxgalo 200 km soconaa leer sax magaalada Ilaad waa magaalo ka fog xuduudka marka loo feeriyo sax oo gudaha Israel ay ku taala sax 200 km gantaalo wax ka dilay sax nima sahlano ma sahlano nimanka Israa'iil markaa waa laga guuleystay ma dhigana waa laga guuleystay waa laga guuleystay Israa'iil ilaa hadda waxay garan lahayn meesha Hamas ay ku jiraan een gooni hadda kor waxay sheegtay dawladda Israa'iil inay ciisaalka uu yaani hostis uu ku yeelo taane lagu toobar urka Hamas hubkan ay ku sameystaan maanta wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka ka soo baxay wuxuu sheegay dawladda Israa'iil inay hadalkaas inuu been ahaa dawladda Mareykanka hadda u cadaatay dawladda Israa'iilna ay horey u ogeyd in ciisbitaalka ciisbitaal uu yahay wax urka Hamas oo ku hoosna inuu sanjirin argixis yaani inaysan urka Hamas ku hoos nooleyn laakiin si wala kaco yaani barar inay u garaaceen si ay u laayaan muxuu ahaa in shacabka Falastiin een una fuliyaan ajendahooda ay in waxa weey magaalada Qasa ay noqoto magaalada Yuhuud leedahay shacabka Falastiin laga barakiciyo sida inay yaani u sameeyeen arinta oo yaani ay kas u sameeyeen ayuu wargeyska waxa New York Times ee magaalada Washington ka soo baxay sheegay marka arimihii yaani way sii aad u sii xakamayaan gooniyo maranka waxa cadeynayaan marka in Falastiiniyiinta isbitaalka Al Ahli Arab la dhigi jiray in si kas loo duqeyo oo dadka masaakiinta lagu laayay ayaa cadeynayaan waxaana ku cadeynayaan Israa'iiliinta dambigaas ay gashay ha sida hadda koor ay u sheegeen oo kale madaxweynaha Mareykanka een markuu booqday John Biden magaalada Tel Aviv markuu booqday sawirro waxa weeye photoshop oo edit gareeyay oo dad la gorgoraacay caruur yar yar oo la gorgoraacay haween la gorgoraacayo ayay John Biden waxa weeye tuseen yuhuuddu si yacni ay Mareykanka ugu beer la xusadaan taageerada uu siiyay u lama laabo sawiradaasay tuseen dibna waxa weeye FBI da Mareykanka waxay ku ogaadeen sawiradaas inay sawiro photoshop maadaama oday waday sideetan jiray yahay aragisuna yareeyay de dadkii horan u yahay photoshopka digitalka uu sanad loo soconin waa sax ninka waa sideetan saddex jir ninka lagu magacaabo Biden marka warqada xataa caada kasoo galay sawirada caada kasoo galay xataa ma oran karo waxa yaani waa wax la isul saaray wax la isku keenay ma fahmi Netanyahu xataa ma yaro anoo yar oo Muqdisho joogo aan Benjamin Netanyahu maqla jiray oo markii labaad mase markii saddexaad mase markii afraad oo doornay waa isku dhaaf waa sagaashan jiray labada waa yel waa ha marka yuhuuddu marka horan way ku cawday Stardock Mareykanka waxay shaaca ka qaadeen in yaani sawiradaas photoshop ay ahaayeen haddana waxa uu cadaatay Mareykanka in yaani isbitaalada si ula kacay dawladda Israel u garaacayso laakiin inde waxan soo baxay wargeysi way afiyeen dawladda oo hadlay ma wargeysi madax banaana Washington ee buusa la dhahay wargeysku waa iska qoreen laakiin dawladda Mareykanka way la qabtaa wayna la ogtahay waliba iyada ku amartay in waxa weey si rasmi ah loo barakiciyo mudada shacabka Falastiin taas laakiin waxa la dhigi karaa wixii si kala fogaaneysa Israa'iil iyo Mareykanka wali Allah isku shushubanaya bari la soo dhaaf haade walaalay Mareykanka wuxuu leeyahay Hamas iyo waxa weey dadkan la laakiin si caqliyeysan u la barakicintan iyo xistaalan iyo masaajidan iyo kaniisada aad baxsanayso jooji Mareykanka si yani wax basalisan oo aqli ah wax xusuu Captain Sirius oo maasantahay magaalada Xalab waa la duqay ee dalka Syria sax nimanka Israa'iiliinta iyo Mareykanka ayaa marka la duqayeen sax
ان قينتان اسرائيل اسك ماشي اي مره بكيسنيس محلي هذا غدها اسرائيل سوريا صح ما ماشي كبحي او مره بلو دقينيا وحنا حسسنا ان لدقي دمشق صح وحنا حسسنا ان محلها ان الابا مغالده لداه لدقي صح حسسنا ان حدا ان لدقي ماشي ليره حلب صح ما لهم البال برع سبا لدقينا تاس مخي كدغنتا معني كليين معتاي معني كليين هرتكو وحا وي نيوان كان ان يهود وحا يقينسين دولتي مخو اها سوريا ان بشار الاسلو غامني وي دعيفتو دولتها ماشي اسكم جيرتو وحانا دعيفيه jabhadii ku kacday ee Daesh ama ISIS nimanka ku cayba dhiifiyay marka waxay ogeeyeen dawladda xoog loo maanta waxa way jawaab degdeg ah ka bixin karta sida Masar oo kale Masar hal mar bay waxa way marinka Rafah ciidamo waxa way degan Sinai goolka loo yaqaan ay taangi ku dhufteen laba qof ayaa meesha kaga dhaawacantay de markii waxa way raali gelin iyo apology degdeg ah yuhuud ay ka bixisay dibna ugu ma noqonin ee waxaan ogeyn magaalooyinka Dimashq iyo Aleppo inay aad u duqeynayeen airbodada ay beegsanayeen marka koow horta waxa sababaya yaani waxay ogaadeen dawladdu waxa way Suuriya ugu dulayd inay meesha ka baxday ta saddexaadna maadaama waxa way meesha ay Daacish iyo jabhada farabadan Suuriya ka jiraan waxay ka baqayaan yaani Falastiiniinta inay jabhadaha Carabta cadoono ka dhacmeesha cadoono ka dhaco xadka ay ka soo gudbaan Daacish inay ugu soo gubtay ka baqayaan ta saddexaadna waxay tuun ka qabaan yaani in bishaar alaas uu xuriid la leeyahay in tahraam xuriid la leeyahay marka in yaani ciidamo farabadan oo Israa'iil ay ka soo dagaan yaani magaalada Dimashq ee Aleppo iyo magaalada hadda maanta ay duqayaan intuba yaani Halab waxay ka cabsi qabaan yuhuudu in yaani halka laga soo dajiyo ciidamo iyo saanad military ay ka soo dajiso dawladda yaani Iran ay ku taageerayaan Hamas ama Hezbollah marka taas ka keenays inay si joogta u duqayaan kabta siras oo waxaan galeynaa dhankan iyo maxaa leeyahay in isheg duqeynta magaalada Qasa lagu hayo wali way socotaa sax in duqeynta Qasa kidibna waxa socdo nimanka lagu macaabo Hamas ayaguna waxay wadaan dagaalkii tooska ah iyo duqeyntii sax in waxa la leeyahay Hamas waxay dishay ayaga naftooda kontan dhowr askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa duqeyn ku dishay sax in ayagana duqeyna loo geysto ilaa 100 xogaa laga dilay magaalada maxaa leeyahay in Qasa sax duqeyntan Hamas looma geysto waxa loo geysaa dadka Qasa ku sugan shacabka ah oo shacabka ah sax marka israa'iiliintu may raadsadaan nimanka isdagaalayaan oo may mar walba ugu soo laabanayaan meeshan la yiraahdo Qasa oo dadka masaakiinta u duqeynayaan el gooniyo israa'iiliintii maraykanka marba isku dayeen inay yaacni weerar xagga dhulka Qasa ku galaan si ay u helaan gudadkan iyo taaniladan urka Hamas uu isticmaalo in afafka iyo ridaha ay ka galaan si ay u helaan laakiin tii way u suurigeli wayday way ka baqeen iska caabin adagna urka Hamas way kala kulmeen waxa kaloo la sheegay urka Hamas inuu yaani uu taangiye farabadan marka isku daga ay ka gubeen isagoo ka helaya qoryahan loo yaqaan anti taangiga ee waxa weeye in aad ay u isticmaashay dawladda Ukraine ayaa xagga Iraniinta ka heleen balaleey meel ilaa hadda loo soo mariyeen lama yaqaano marka yaani marba isku dayeen inay waxa weeye in infantry 300 oo kun oo ciidan loo diyaariyay iskuna deen inay ku galaan laakiin way u suuroweeyday iska caabin xoog leh kala kulmeen dawladda Yuhuuddu ma rabaan askarteeda inay dhimato laakiin waxay rabaan dadka yaani Hamas shacabka ay duqeynayaan ay baabiinayaan hal u jeeday kaliyeen maadaama ururka Hamas ay shacabka Falastiin ka yimaadeen waxay rabaan shacabka ay leenayaan hooyooyinka ay caruurta ay xaasaska waa hooyooyinka dhalinyarta ay ururka Hamas ka tirsan iyo xaasaskii ururka Hamas ay caruurtoodii weeye inay ku xanuujiyaan beeran oo yaani xabad joojin hal dhan Hamas inay raadiyaan ha ay raadiyaan bay rabaan laakiin Hamas maanta way garowsatay inay joojiyaan marhaban haween ba tiriye ninka Hamaska waxa way hooyadii hadii waxa way hadam uu gantaal ku dhaco iyo xaaskiisii caruurtiisa tunnelka ay dhulkaas ku jiraa iyo duurka halganka iyo dagaalkuna wada danna kamala waana rag isdhaarsaday waxaan arkaynay in gabar dhaqtarad ah sax oo ninkeedii ku dhintay duqeynta Israa'iiliinta sax waxay markiiba farxad ay dareentay waxaalada ninkeygu wuu shahiiday istashida ilaada ha ilmaha wuxuu quladay abaa wuu shahiiday sax masha Allah taas waxa way ka dhigantahay sax in naxdin aysan ku hayn dhimashada sax dad naxdin aysan dhimashada ku hayn iyo dad baqaayo oo hal qof markuu ka dhintay adduunka inuu gudoomo umalay umalay magaalada inuu duminaa iskumid maaha sax nimankan Israa'iiliyiintu waxa mar ka dambeysa wax isku aaminin inay yihiin quwadda adduunka waxayna dawada la galaan Mareykanka iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska teeda kale waxay aaminsan yihiin gooni walaa wate inay yihiin yacni isirka dunida ugu wanaagsan uguna nasabsan Ilaahayna uu doortay waxay dhahaan ma taqaanaa waxay dhahaan we are the children of God ama waxay dhahaan nahnu abnaa Allah aburti Ilaahay baa nahay waxa macnaha waxaan si aaminsan yihiin inta badanna waxa lagu leeyahay waqtigii hore reer Bani Israa'iil laga soo saari jiray nabiida saxaa wiil reer Nabi Maxamed haa
وحنا مركن أمي حل لقصة صاري ربنا قرش ويابي أنا قلنا لقصة صاري سيف ودعه صح مركن نمن كان يهود ولي قد قال إسلاحي ولي قال إسلاحي نعم مركن دنتان ما أقول أنا دنتان ما أقول أحد ما لسه دحكونا دم تيجي تدوه كن شنب قلنا ودعه عنده صح يهود جب وين أسوق ولي أنت قرني بقولي وكبر ما أنت وأنت أنت هذا وحقه على حدك صح ما هنحقه سيريوس كولي أنت سوق الدنيا صح يهود جب وين قاري سيد إير ربنا حمونا خانين صح عالم كانوا يلي يابين ولي يابين تركيا وحير روان إنه حسكوا عن مكلير أمريكان صح وحيل أيه هندقالك أنت كبر عندها مكفير سنكر صح هنجبات أي سوق كسو يريس تركيا أردوغان كليرا صح حائذ إنه مركز لا ديكرة إن وحالدي كرا دولد تركيا وأنت وحوي دقالك نقول بالوضيع حسوق غزل هو بالعبي قولي ولي وضافك وحوي كمان على مسن تلفك محمد حين أردوغان كرجاء ملع مرو جون بين وعمد محمد حينها إيران وعمره وحوي كان مصر يفتح السيسي وعمره بقر كقدر وع أنت الدلال يعني مدحونها يعني تركيا رجب طيب أردوغان إلى عمره سهر أجي قنت قايونك عليش سكر دقي وانم ولي بقى أنا وخدام الصومالي سجارة نجعل هاي وحلا على الصومالي قرب استاجي ويا أبلا وانا هنا مركز سيد أسوق لشعبك فلسطين أما غزكون الأردوغان وحوي لابتوك غي على سيد شعبك الصومالي ما فهمت marka gunta ku dhishay iskaga dhigay geed gaaban iyo geed dheer oo u fulay inuu joojiyo muxuu ahaa in dagaalka iyo xasuuqa qasa ka socda laakiin ilaaha hadda waxba kama soo rigelin marka dawladda turkiga waxaan ogeyn shirki golaha loo dhinyay qaramada midoobay madaxda caalamka ay kaga qayb galayeen marka u dambeeyay si kadis wax iskaga soo horbaxeen ninka loo yaqaan Benjamin Netanyahu halkeena waxa weeye way gacanta isa saareen salaan aan iga jirin ilaa waa iska hor imaaday moogtay la isku maqnaacsan la isku maqnaacsan gacanta isa saareen markii aduu meeshii waxa la sheegay wada hal inuu ku dhaxmarmaray in yaani xisadda iyo naxaybka u dhaxaya yahuuda iyo waxa weeye turkiga in la hoos loo dhigo in wada hadaladii waxa weeye dib loo furo in yaani saaxiibtinu laakiin wixii oo dhan waxa weeye waxa iba qandhuuftay dawladda yahuuda markay xasoo ku bilaabeen si kadis magaalada qasa ugu bilaabeen marka madaxweyne Erdogan uu xanaaqay wuxuuna sheegay inuu xiriirka u jarahayo dawladda Israa'il wada hadaladii bilowga ahaa waxa weeye mashruucyada is dhaafsan rabeen ee xagga khibrad iswaydaarsiga yahuuda ilaa waxa weeye uga dan leedahay waxaas mashruucyada waxa weeye mashruucyada madaxweyne Erdogan uu laalay uu ka baxay maanta uu la hadlay muxuu golaha baarlamaanka ee dalka Turkiga ay ku hor hadlayay halkaan waxa weeye cambaareen ay u soo jeeday wuxuuna golaha baarlamaanka Turkiga u sheegay in xiriirka uu u jaray rajadi yani faalihi muqday ahaa in yani Turkiga yahuuda ay xiriir yeeshaan in halka waxa weeye uu ku baabo ku soo gabagabobay horeyna uusan saaxiib Erdogan u lahayn ee Benjamin Netanyahu uusan saaxiib u lahayn maadaama dadka ay media propaganda fara badan ay faafiyeen markii labadooda ay gacanta saareen marka dawladaha jabay marka waxa kamida dalka Iran ba kamida een Iran waxa horta waa sax nuclear aan isticmaalayna dhahayn sax waan gali doonaa Turkiga naftigiisa waxa leeyahay 200 oo gantaal oo nuclearka ayaa yeelo NATO leeda sax asiga naftigiisa waxa leeyahay nuclearka aan isticmaali doona sax de aan su'aashan kugu soo celiyay gooniyo de nuclearku waxa yeelay maqan jiray baas waa dhisir ba jirtay sirta marka Turkigu ma hayaan Turkigu yaa la waan maqan Turkigu way hayaan Turkiga inay taleeyay meesha Turkigu way hayaan sababtoo ayaga waxa way wax kamid yihiin NATO kamid yihiin sax ciidamada NATO ku ugu xoog badan Turkiga kamid ah sax marka si loo di wax dhan waa la baray ha 200 oo maxaa leeyahay dental oo markaas la tuuri karo nuclear ayaalo israa'iiliyintu marka waxay ka baqayaan kamid tahay maraykanka sababtoo dagaalku u gelinay israa'il taas kamida een waxa kale oo kamida een maraykanka sababtoo maraakiibta joogto bariga dhexe ay u duqeyn lahayn falastiin waxa kamida een cabsida ayadana maxaa leeyahay een china ayagana maraakiibta marka bay keenan oo badamadu ay badan waxa gaza ay keenan adduunka dhan waa isku foorta israa'iiliyintu waxay ka taagan tahay dagaalkan maxaa u bilaabay صح ee nimanka shacabka waxa ku leeyeen sax hal mar Netanyahu aan dhaafay intaalada la tuuray mid kamid ah Netanyahu markasta waxa xalir uu reswaro noqdaba dagaal buu furaabay hadda waxaan maqlay bariyaha waa luu kacsana uu ku nafisay waa muusabixi oo kale sax dagaal ugu way ee hadda kor mid baqtiya jir jir arer sharon la dhigay arer sharon asaga xiraan banta aan kala ahaa wadaga ceed banaa sax sax waa ninka dhowr bilood la qirnaa isagoo marar baqtiya sax ee kabta siro samaysantay eeran waxaalada anagu nuclear isticmaaleena intaaladeena waa diyaarsan yihiin sax ee farahan ka bixineena hadii falastiiniinta duqeynta laga daan waayo dem mukula tahay nuclear hadii la isticmaalo israa'iiliinta adduunka dagaalka saddexaad iyo dagaalkii afraad baa wanaagsan dhici karo la xaaladu ala soo galeysaa dagaalka saddexaad gooni oo waxaan aaminsanahayba inuu bilowday dagaalkan markaad fiirso mareykanka soo waxa way u riixayo iyo yahuuddu say u dhirantay xasoo qasocod si qaramada midoobay adduunka uu sandan ugu lahayn waxaad moodaa dagaalka saddexaad ee adduunka in ay mareykanka iyo NATO ay raaneen ka qarxiyaan bariga dhex waxaan ogeyn dagaalka saddexaad ee adduunka inuu ka qarxiray Ukraine oo Ukraine waxay dirisnatay Finland Europe iyo Scandinavian
tahay marka dagaalka saddexaad ee adduunka uu Ukraine ka qaraxay laha Mareykanka iyo Yurub taa waxa weyn nabad doona waxa weyn khalkhal bay gali lahay marka reer galbeedka si ula kacay dagaalka saddexaad ee adduunka ayay ka baajinay Ukraine inuu ka dhaco waxay raan dagaalka saddexaad ee adduunka inay ka ridaan bay rabaan bariga dhexe waana mid hadda keentay maraakiibta ee waxa weyn Shiinaha kuwa Turkiga ku Mareykanka kuwa Iran ee gantaaladooda wixii dhanba meesha waxa weyn ka soo buuxsamay oo soo ku baareeyay marka dagaalka saddexaad ee adduunka قوته عربته أمبان كأنه هو إنه يعني بلوغي سو صعدا واحد نهاية جري مقدمة أف إنجليش بريفيز هرع بوجس هرع مجرد دتك سكولات كده جري بريفيز كوار كجري بريفيز كوي واحد صعدا قصيدة اللي بربورين أيوة ومقدمة دي وطبعا عربته صقلا مصر أيه وحوي صقلا ومباود من مصر أيه هذا نفس لغة هاي ولا دقينا يعني عيد مددي صح إلى دور أسكري أكده وعن تمركي دقيان يعني حدودك يعني صفحة إلى وذاكان صح وحو يعني مركا يعني كميسن جواب ستو سوق ميسن جواب صح إنك استو إسرائيل إنتو إشي غير على الجرين كبيحين صح إيران مركا نقول يركان إشي غيس صح يعني هرت إيران نمن جحن جح معها نمن عبصدنا معها صح إسرائيليين تو مركا نصلا ما ديكرا بقدين أي وضنها بنان كيالا ولي ألا إسرائيليين تو وضنها بقدين بنان كيالا إلا هذا حماس وح لول لودي لا يحسب الله كان تعالى وحوي شنطة بقول كيلومتر سعوني تل أبيب أكرا ashqalani iyo magaalooyinka faraha baa lagu garaacayo waxa siiyay ururka Hamas iyo Hezbollah waxa siiyay dawladda Iran ba siisay Iran horta waxay ku taqsan Iraniyiintu nuclear marka laga ka nuclear waa musibaad dabiic ah Iraniyiintu waxay ku taqsan sida waxa weey loo sameeyay gantaalada ridada dheer kuwa ridada dhexay kuwa ridada gaaban marka arintaas waxay sababaysaa dawladda Israel inay wadnaha farta ku hayso Iran hadda kor waxa lagu tuunsanaa oo markasta waxa weey cunaa qabteen loo saari jiray ama wada hadalada u bilaabeen jireen in yaacni waxa weey muxuu ahaay dalka Iran nuclear samaysay laakiin arintii dawladda Iran afayeen oo hadlay ciidamada kacaanka ee dalka Iran magacooda ku hadlay oo loo yaqaan alfa dafi wala ilaahda waafayeen oo hadlay ciidamada kacaanka ee dalka Iran wuxuu sheegay Iran nuclear inay haysato nuclearkeedana waxa weeye la activate gareeyay oo la program gareeyay nuclear gantaal la iska turo gaar ridama aha ayne gooniyo alaabo waxa weeye digital oo computer iyo waxa weeye table isku garaacay buu ku dhacaa marka waa la activate gareeyay kaptan serious oo amaasantahay war ayaa hadda soo dhacay duqeyn ayaa hadda ka socoto magaalada Qasa waxana la dilay wariyaha Al Jazeera u joogay magaalada Qasa sax een waana gantaalada hadda la garaacay ayaa ku dhacay sax ilaaha uu naxariisto wariyahaasi amin amin een waana duqeyn hadda ee Israa'iiliintu ku bilaabeen magaalada Qasa habeenimadan sax aydana een wararka wixii ka soo kordho inaan shacabka la wadaagna ayaan rajaynaynaa maadaama hadda wariyahaas halkaas ku dhintay iyo dad kale oo farabadan oo shacab ilaa iyo wax sheegay ilaa iyo 20 hordhaca gantaal weyn ku soo dhacay magaalada Qasa sax een marka xaaladu way ka sii dareysaa Israa'iiliintu duqeyntu way wadaan dhibaatoodu wali way taagan tahay sax een maxaan hadda waxaan isheeg aadeynaa ninka leeyahay Guterres sax qarmiido iyo waxa soo toosay isugu dhacay sax nimanka leeyahay een maxaa leeyahay Israa'iil sax waxaan isugu dhaceen een qaabka ee Falastiin oo la macaamileen duqeynta ay geysteen sax waxyaabaha dulmiga qarinayaan ay qarmiido ka soo horjeesatay sax marka ma la dhihi karaa qarmiido iyo hadda isku dhacaan hadda waxa leeyahay Guterres xilka laga qaado sax een Israa'iil iyo isku dhacaan iyo maxalada qarabadnu soo wanaag uma ahayn Israa'iiliinta Islaam ee wanaag bay u tahay een muxuu ahaa hadalka ka soo yeeray xogayaha guud ee qarabadnu Antonio Guterres gooniyo waxaanu weyn inuu ku sugnaa xadka u dhaxay maxaa Falastiin iyo dalka Masar Rafah inuu tagay xaaladda meesha ka jirtay silacay waxa way xariirta taala iyo xasuuqa iyo diifta iyo gaajada ka muuqata falastiiniinta oo si fiican inay uga soo dhargayaan ogeyn marka taasa waxay ku dhalisay inuu waxa weeye dawladda Israa'iil ama Yuhuuda uu eeday xasuuq iyo baabiinta ay shacabka falastiin ku hayso arintaas yaani uu indhiisa ku soo arkay waxa la leeysal cayno kal raay yaani markii warka meel wax lagaaga sheego marka indhaha ku soo arkay kala duwan way kala duwan yihiin gooniyo marka indhiisu kaga soo dhargay Antonio Guterres taasa waxay sababtay dawladda Israa'iil inuu ku tilmaamay inay yihiin bahalo weerarka ay wadaan uu ku tilmaamay muxuu ahaa waxa loo yaqaan barbaric ayagu bahalimada barbaric bay dhahan oo ku tilmaamay marka waxaad moodaa Israa'iil in iyo xogaha guud ee qaramada midoobay inay isku dhaceen qaramada midoobay Israa'iil inay kala furanayaan baad moodaa laakiin yaani taasi naruuray u tahay dadka shacabka Falastiin ee la xasuuqayo iyo wadamada Islaamka waxay cadaadiskaasi wuxuu dawladda Israa'iil ku kalifi karaa dagaalkan inay joojiso xagga joojin degdeg ah iyadoo ay dhankeeda kaga dhawaaqdo marka qasana ay culayska iyo ciidamada ay dulka inta ay ka qaado ayuu keenay kara laakiin arin gundheer baa jirta ninka loo yaqaan Gooniyo Gooniyo qaramada midoobay waxa samaysay Israa'iil durba Soomaalida inay yaani ku dhawaaqeen ninkan hal in la bedelo haa sababta macnaha dulmigeena ugu heeliye rabin inuu uga heeliyo sida dhibka wuxuu soo arkay inuu qariyay rabin sida maranka ee galbeedka dulmiga ugu heelinaya haa in kaptan Sirius waqtigoona haya falastiiniinta oo duceynina amin waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ka dul qaado amin yuhuuda Ilaahay ha u heeliyo amin dulmiga ee gaalada ee adduunka ku hayaan
إلهي مصيبين أيها كوسا لدو صح أمين الإسلام يعني كنونه قول استار جننا أمين وما سنتك بتسيريوس برامج كنا عاوي عالم كإنترنت كوسا قبل جبيننا تنو كنتين دب حسال وحقيقتنا سيدا ينبت قليل.